كلي أنا جا أنت بدل إيجابينا بعدين إن متقنا رياكشنات في واحد إن أنا بحيو إن لكن مر مرة قارب أنا تغير الطورة لكن هذا رياكشن ما أهم حالة جود أو ويدا بتشرتي بقى متقنا ما لو إن أنا إذا سوق بي ما هتلا أنا ولي سيد وصعدة إن تاسي أو هات إن إيجرين كوه سوتي فيلمان إن مسلسل أخ een filiman taswiir kale doonayeen een qoto qoto ee tirtiri een hadii jiray filim kale asan taramay een dulmi dilaari een kaafi kale dheeri een xujo hada joogo kulli anay hantay filimadaas aad baan taqaan inta badan een ugu taxanaa een laakiin intii filimadaas ay socdeen khilaafiye kale duwan baan taqaanaya sida yaasoo socday dad kana sidii sabab ma wada fiicno oo ma taqaan ma wada toosno dadka qaar ba ma taqaanaya muddo in qalooc iyo si wax uu si ka yahay madow ma wada wanaagsana dadka ma wada wanaagsana taasi baa waxay keentay in khilaafka uu dhaman waayo midna way jirtaa oo soomaalida sidoo ma kala akhli badna oo dadku aqli ah ayaa mudda marka saa ay tahay yaa waxa dhacda marka in khilaafkoodi iyo waxoodi in uu inta badan daa'im iska ahaa saad la socoteen haweenadan waxa aad noo haystay aan aad mataqaana ula soconnay ninkii ahaa cusmaan bosbas oo soo bandhigayay cadeymooyin fara badan oo uu leeyahay mataqaana wax ku tabanayay wax badanna uu yiri mataqaana ma sheegayo oo waan qaynaya way jirtay gabadha wada joogeen muna iyo iyada mataqaana ayaa afka furatay oo wax ay reebatay aan jirin laakiin waxa qarsoon dheh baa garan annaga wixii u qarsoon ma naqaano maxaa yeelay lama joogno qofka haddii aadan la jooginna waxaa fiican sidiisaba in aadan qabqabsanin ee dhexdhexaad لكن مد باجرتا ايضا هل بان ارون لها ان ابوكر مهدي ابوكر مهدي وحان دي لها ولا ما لوين وان اري ان انت بلاني دادكو ايو ما تغنى اسكا دي بلان هذا الوحافي عن دادكا حال دوركا ايو ما تغنى كالنت وناكسن كا ايارا يو filimada aad samaynayso inaad si gooni ah aad il gooni ah ku fiirso yaa sidoo yaa fiican oo aad soo jiidato oo aad si wanaagsan aad u samayso maxaa yeelay waa bulshada indhaheeda waxa markii bulshada indhaheeda u yahayna waxaa fiican in mataqaana si gooni ah in loo dhowro mataqaana ku fiican yahay okay waxaa kaloo iyadana jirtay oo xalay iyadana mataqaana soo hadashay fanaanadii Lucky Wise yaa iyadana afka furatay xalay oo tiri aniga mataqaana saddex sano ka hor baan la idulmiyey abuukar baan idulmiyey dhibkaasuu na ii geystay aad bay mataqaana xalay wax ku tabatay iyadana waan ogeyn horey baan mataqaana yaan ogeyn wixii mataqaana iyadana qabsaday lafteeda waxaa kale oo mataqaana ay aad u hadalaystay in gabadhii ahayd Faadumina iyadana sidaas iyo si lamid ah iyadana in loo galay bay mataqaana ka hadlaysay oo ay ahayd mataqaana ku garab taaganahay adigaa mataqaana garabkaaga ahay ay aad mataqaana arrinta iyada u hadlaysay marka walaalow waxaa fiican tabashooyinkaasi dadka way isku dhacaan wayna heshiiyaan maadaama dadka isku magaalo aad joogtaan isku xirfadna aad tihiin in dadkaas wax
kaa tabanayo aad si gooni ah ula heshiiso. Haddaad doontaa wada shaqaynina, laakiin la heshiiya oo qayridan ee social media taallo mataqaanaa iska moos. Waxaa kaloo hadda aan arkayo soo cusboonaaday iyadana in uu dambeen Abuukar Mahdi uu hadlay. Abuukar Mahdi isagii soo fariistay moos ahdin, laakiin waxaa hadashay kooxdi oo dhan oo wax ka maqan baan aan jirin intii hadda filimka muday. Yaa mataqaanaa wada hadlay. Kooxda iyaga ah waxay inoo sheegeen maanta in ay leeyihiin guddi sare iyo guddi dhexe intaba in ay leeyihiin ayay inoo sheegeen. Oo guddiga sare ay u yihiin Maam Faynuus iyo Abuukar Mahdi. Intaan ka xusuusto guddiga kalena iyaga mataqaanay dadka ka mid ah Amar uu ka mid yahay. Waxaa kaloo ay noo sheegeen go-aanka in hal meel keliya hal qof uusan gaarin ee si wada jir ah go-aamada loo wada gaaro way fiican tahay. Waxaa kaloo ay noo sheegeen in kooxda magacaabi la yiraahdo Gurmad Qaran horey aan laga maarin ogeyn annaga kooxda kaafi kala dheeri kooxda xujum aan dhihi jirnay, laakiin magacaasi ay noo sheegeen. Laakiin waxaa la yidhahdaa dheriga karkarkan waxaa ka keenay in kooxda maanta ay wada hadasho oo ay barnaanka soo fadhiistaan waxaa kulley sabab u ahaa hadalladii farada badnaa ee maalmahanba social media hayaacay. Horta hal mid Abuukar waan ugu hambalyan oo qofka mataqaanay markii oo adi wax uu sameeyey ama yuusan samaynin haddii lagu qabsado oo lagu caayo lagu jaifiya dad ka aamusto horta wuxuu iska baabi iska dhamaa. Laakiin marka intaa soo fariista aad hadasho bas wuxuu yaa markaas uu noqonaya koo iyo hadda kaasaa qodqod iyo waxaa la geli waxyaalo badan oo mataqaanaa qarsoonaa banaa ka iman. Laakiin markan kale qofka uu ka aamusan yahay waxaa weeye wax badan baa mataqaanaya nabadgeli. Marka bal wax yar ila yar daawada kooxda garbahan mishaysanaa waxaan bini aadan aan yahay bini aadan waa la iska khilaafi karaa ma dhahay calaqa iyo labada daan baa isqaniinaya. Laakiin waxaan ku dadaalna oo in barsoon aan ku dadaala inaan qof kasta intan gurigiisa ugu tago inaan la hadlo inaan dhaho saa ma aha hebelow sidan ma aha war hebelow sidan ma aha war maxaynu isku haysa war maxaynu dad bay ummad dhan baan mas-uulka noqonay magacii soomaaliyeed baanu aynu intaasa u qaad madaxa ka tuubanay waa inaan muxuu ahayta isu samirno ummaddu way isu samirtaa ma garatay. Marka anigu wixii kale ee bahalkii ahaa iyo waxaas mariisa dhamaysay marka anigu waxaan dilleeyahay dadkaygiiyo dad kale ma lihin aniga Ameerika baa noqon kale ilaahay igama dhigin Soomaali buu ilaahay iga dhigay ummaddayda Soomaaliyeed waan jecelahay iyaguna way jecel yihiin. Marka waxaan leenahay waanu idiin dadaalaynaa idinkuna na booriya oo na muxuu ahay dhiiri geliya oo waanu saasaan u soconaaya na riixa taasaan idin leenahay. Waxay yidhaahaan dadka go'aanka hal qofaa gaaro guddigana go'aankiisa hal qof ma gaaro kooxdaani kooxdaani guddiga hoos qof walba wax tabanayo wuxuu gudbiyaa guddiga hoos guddiga hoos haduu wax ka qaban waayo wuxuu gudbiyaa guddiga sare go'aankiina guddiga sare gaaro. Sideedna kooxda annaga raalli kama nimannaba in uu qof naga tago ama naga baxo annaga Soomaali aan nahay Soomaali waxa lagu yaqaanaa isjecaliye walaalnimo marnaba diyaar u nihin go'aankiina midig inay naga tagto waxaan jecelnahay inaannu ku soo biiro qof walba magac Soomaali wato jecel himiladiisa tahay fanka iyo suugaanta iyo in uu matalo shacbigiisa. Tan kale labaad waxaa ogaatiin annaga mar walba qofka na eedeeyo ama qofka na amaano qofka na eedeeyo waxaan leenahay taankis ilaa mas-uuliyadana saaran Soomaali waxay tidhi in xil qaaday eed qaad marka mas-uuliyad qaadid waa lagu eedeeyaa marka lagu eedeeyo ma ahan annaga isbaalgelinno annaga wax kasta samayno daas way aan magaca loogu bixiyay Gurmad waa isku gurmanay annaga isku imaanay gabdhaheenna wiilasheenna muxuu ahaa ilaahay qeyr ha siiyo Abuukar especially nin lamida inta aniga fanku ku soo jiray
نن انت شقينا ادت اسكو كاني ويرتح ان هدي انت سي ان اوغو سو نوقنو ميد بان اورون هيا كوخ ولا ليا ضد وحاتي ايديك لفتينا ان عقل صاحبه ضد بووين كل واحد ماشي كلتي ايديك لفتينا ما تقنا و اوغتين اوغالنا و اوتين marka isku daya in ma taqanay dadka ee ka maqan ee hadda ma taqanay in ka maqan ee wax tabanaya ad idinki leftiin inta la hadashaan aad ahaan walaalayn halkaas idinki ma jirta baashe bal dib u soo celiye in aad ahaan ya ma taqanay ila qof badan ina ma fiican idina wanaagsan idinka sharaftiin iyo karaamadiina wax kasta halkaas ayay ku jirtaa marka waxaan filay asxaabtayda iyagana ee halka ku xiran iyaga laftooda inay falcelin ay ka soo bixin doonaan intaan barnaamijkan midda midda ku kulmeyno waxaad ka dhigtay asaasiga gabi.